ciidamada booliska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee ka howlgala magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen nin lagu magacaabo Mawliid Maxamuud Nuur oo ku magacdheerina Caana Boore kadib markii lagu eedeeyay inuu gacantiisa ku dilay Allaha u naxariistay laba qof oo ka mid ahaa shacabka magaalada. Warka soo baxay taliska ciidanka booliska gobolka Mudug ayaa lagu sheegay in Mawliid Maxamuud Nuur uu dilay marxuumiinta lagu kala magacaabi jiray Axmed Raawe iyo sidoo kale Maxamuud Siciid Muuse, kadibna uu baxsaday sida la sheegay. Sidoo kale booliiska ayaa caddeeyay in Mawliid Caana Boore uu in muddo ah ka mid ahaa dadka lagu raad joogay isagoo ka maqnaa gacanta laamaha amniga oo xukun ku riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug kadib markii lagu eedeeyay inuu ka mid yahay dadka ka ganacsan jiray maandooriyaha loo yaqaana khamriga. Ciidanka booliiska gobolka Mudug ee dhinaca maamulka Puntland kana howlgala magaalada Galkacyo ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay wadeen howlgallo ka dhan ah kooxaha ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, iyagoo dhowr jeer kula dagaalamay waqooyiga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana digniino kala duwan warbaahinta u mariyay bulshada Soomaaliyeed ee qaarkood ay ku howlan yihiin ka ganacsiga maandooriyaha nooc kasta oo uu yahay, kuwaasoo la sheegay in hadda uu ka dambeeyo qofkii lagu qabto la marsiin doono tallaabo sharciya islamarkaana lagu qaadi doono xukun adag. Sidoo kale waxaa taliska ciidanka booliiska ee gobolka Mudug qoraalka ka soo baxay lagu sheegay in eedaysanahan gacanta ay ku dhigeen laamaha amnigu la marsiin doono cadaaladda, islamarkaana uu mudan doono waxa uu xaq u leeyahay sida ay sheegeen, iyagoo sidoo kale digniin adag u diray shaqsiyaadka kale ee dadka dhibaateeyay islamarkaana isku daya inay ka baxsadaan sharciga. Muddooyinkii ugu dambeeyey howlgal aad u ballaadhan ayay ciidanka maamulka Puntland ee dhinaca magaalada Galkacyo ka wadeen halkaasi, waxaana ay ku soo qabqabteen dad tiradoodu aaday u badan tahay kuwaasoo lagu soo kala eedeeyey waxyaabo kala duwan. Idaar Usmaagne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.